allaha u naxariistee waxaa habeenkii xalay magaalada Hargeysa ku geeriyooday baro saabkii hore ee gobollada Madheed iyo Hawda Jamaal Xuseen Hurre oo in badan ka shaqayn jiray gobolladaasi sidoo kalena ka soo qayb qaatay dowladihii kala dambeeyey ee Soomaaliland waxaana uu allaha u naxariistee marxuumku la soo shaqeeyey xukuumadihii madaxweyne Daahir Riyaale iyo Axmed Siilaanyo waxa uu ahaa shaqsi si weyn uga mid ahaa dhinaca nabadaynta iyo deegaanada kala duwan ee dalka waxaana uu muddo uu ku xanuunsanayay magaalada Hargeysa kadib uu habeenkii xalay uu ku geeriyooday magaalada Hargeysa iyadoo sidoo kale maanta lagu aasay magaalada Hargeysa Jamaal Xuseen Hurre waxa uu ahaa barasaabadii ugu muddada dheeraa islamarkaana ka soo qayb qaatay xukuumadihii kala dambeeyey la shaqayntoodii innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun wa maxamed cali xaashi talafiish qabadcas magaalada Hargeysa abka dahab plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda dahab shell dahab plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-dahab dahabay iyo adeegyada shirkadda somtel markasta iyo mal kastaba ku isticmaal applicationka dahab